Afhayeenka Guddiga Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Ansixinta Asxaabta Qaranka ee Soomaaliland, Muwaarig Cabdi Ramadaan, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta Guddiga Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan ay soo gabagaboobeen shirweynayaashii kala duwanaa ay qabsanayeen ururada si diiwaangeliyay siyaasadda. Waxaan u bogaadiyay guud ahaanba ururadaasi kala duwan hanaankii u qabsadeen shirweynayaashii kala duwanaa ee ka dhacay gobollada dalka, isagoo sidoo kalena hambalyo iyo bogaadin u diray saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyaguna keenay wixii dokumen looga baahnaa xarunta Guddiga Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Ansixinta Asxaabta Qaranka. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ujeeddo warbixinta marxaladda howlgalka mudan ayaa liya mar weyn. Waxaa 18-kii bishan Sebtembar si habsami leh u soo gabagaboobay dhammaan shirweynayaasha ururada siyaasadda. Waxaana Guddiga Diiwaangelintu rajaynaysaa inay ururada siyaasaddu toddobaadkan xarunta Guddiga u soo gudbin doonaan qoraalladii iyo go'aanadii ay ku ansixiyeen shirweynaha. Guddiga Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Ansixinta Asxaabta Qaranku waxay si mug leh ugu hambalyeynaysaa ururada siyaasadda dhammaystirka hawshaas muhiimka u ah diiwaangelinta ururada siyaasadda. Sidoo kale, xisbiyada qaranka ee UCID, Kulmiye iyo Wadani ayaa Guddiga Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda u soo gudbiyey caddaymihii looga baahnaa, iyagoo si xurmo leh u ilaaliyey muddadii Guddiga Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Ansixinta Asxaabta Qaranku u qabatay. Waxaa toddobaadyada soo socda bilaabmi doona hubinta iyo kala hufidda qoraallada iyo caddaymaha ay Guddiga Diiwaangelintu u soo gudbiyeen ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranku. Waxaana marka hawshaasi hubinta dhammaato loo gudbi doonaa kormeerka gobollada dalka ee ku wajahan hubinta 1,000 qof iyo xafiisyada ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Guddiga Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda iyo Ansixinta Asxaabta Qaranku waxay u mahadcelinaysaa cid kasta oo ka qayb qaadatay meelmarinta howlihii la soo qabtay, waxayna mar labaad ku boorinaysaa dhammaan danayaasha diiwaangelinta ururada iyo siyaasadda inay sii wadaan wada shaqaynta hagar la'aanta ah ee ay noo muujiyeen. Allah mahadle.